السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنتوا وعنا ونكسن إذن هم بدأ وضيال ميل والباء جوكتان يسي والباء نوضع ونيسان كسر وادا برامشكا سياسي قاو اسبوع والباء كلا سعوتان تلفشين كرايس حرنتي سدحي مقالة مقدشة عاصمة دا سوماليا برامشكا وبرامش تدوى الله وحونو سيقار وقبحة تي في كرايس حرنتي سا مقالة مقدشة عاصمة دا سوماليا برامشكا ألا وحن كسو قادنا أرمك الدوان أو كسافسا سياسة دا قود اي سوماليا oo intiisa badan xilligan aan uga hadalno marxaladda guud ee xilligan dalka u taagan yahay inkastoo dalka ay ka socoto doorasho isla markaana lagu wada dhawaan inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha balse wareysigeena maanta waa uu ka bedelan yahay ama barnaamijkeena waxaan si ku lafaguri doonaa gobolka gedo iyo xaaladdiisa guud ee deegaanada maamulka jubbaland barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah maxamed aadan rukow oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u falanqeeya siyaasadda soomaaliya maxamed ugu horeyn ku soo dhawo rais tv waadhow ee aad baa u maasantahay Rais TV iyo shaqaalaheeda aad baa u salaamayaa wala soo dhawayneen maasha een oo kaga mahadcelinayna maxamed sida wacan aad nooga ajibtay dalabkii aan ku soo hordhignay ugu horeyn waxa tahay siyaasi Soomaaliyeed isla markaana falanqeeya siyaasadda Soomaaliya bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee gobolka gedo iyo deegaanada maamulka Jubbaland maadaama aad siyaasi tahay isla markaana rugcada aad tahay deegaanadaasna ka soo jeedo run ahaantii hadda muhiimadda hadda aan ka hadlayno waa dhinaca Jubbaland Jubbaland siyaasadeedana dee wax badan waa hadda kama qorsoono dhinaca media aad baa loogu waxeeyay arrintii laakiin sida gaarka hadda muhiimadda u leh waxa waa arrintii la xiriirtay isqabqabsiga dhinaca xildhibaanada baarlamaanka federaalka oo ogtahay in 32 xildhibaan oo isbarbar socday inay ka soo baxeen meesha la yiraahdo Jubbaland oo murum badan ay dhalisay oo arrimaha doorashada marka waxa ilaahay mahadiis ah hadda ma taqaanaa aan rabnaa inaan maartii soo dhaweyno in 32 xildhibaan in go'aan laga gaaray kadib falanqeyn badan oo maartii dadkii iska lahaa iyo maartii mas'uuliyiinta maartii heer federaal ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama cid walba arintaas ku shaqulay in maartii ugu dambeyn in lagu guuleystay in 16 matalaad dhab ah in lagii maartii baarlamaanka oo matalaya Jubbaland iyo reer gedo in badan isqabqabsi ka dhaxeeyay kulaastaas gobolka gedo sidee xal looga gaaray xusii xalka laga gaaray runtii waa xal siyaasadeed markaad eegtana waxa waaye waa xal haddaan soo dhaweyneyno guddoomiyaha baarlamaankana maartii waa ku mahadsan yahay maadaama arrintaas waajibay sida xaqiiqda markii loo hadlana wax badan baa la rogay in gobolka ismatalaan ku dhicin waa wax maartii laga marmaan ah ayadoo marka taas laga duulayo iskaashiye badan oo la sameeyay iyo dhammaan shakhsiyaadkii ku lug lahaa saameyn ay ku leeyahay 16 kaas ama 32 xildhibaan ee meesha ka soo baxay falanqeyn badan kadib waxaa isku afgartay in xildhibaanadaas qaar ka mid ah inay tanaasulaan waxaana mataqaanaa soo baxday inay tanaasulaan xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Garbaharri ayna u tanaasulaan kuwii lagu soo doortay Ceelwaaq si dadka gobolka aysan u noqon matalaad la'aan way jirtay in isqabqabsi hore ee nidaamka ay ku soo baxeen kuwii Ceelwaaq inuu ahaa nidaam aan maartii markii hore xoog yar baal marsan heshiiskii 17-kii September laakiin wax walba waxa ka weyn matalaada reer maartii Jubbaland ee reer Gedo marka ayadoo taas la eegayo waxaan ma taqaanaa meeshaasi ka dhacay tanaasul waan ugu mahadcelinaynaa xildhibaanada lagu soo doortay Garbaharri oo gartay maadaama guddoomiyihii baarlamaanka maartii ka hareen maartii codadkii reer Gedo inaysan ka harin maartii midda madaxweynaha waana maartii waana ku bogaadinaynaa dhammaan xildhibaanadii maartii habraaci saxda ahaa maartii laftooda ku soo baxay laakiin markay dambe gartay in dadkooda ay u tanaasulaan waa soo dhaweyneynaa waana ku mahadsanyihiin marka kaliya adinka waxaa sugeysan wuxuu ahaa tanaasulka kaliya ka imaaday 16-kii Garbaharri lagu soo doortay siyaasadda hadalka u fahmay may waxaan suweyn waxay ahayd arintaas xal laga gaaro isqabqabsigeedan uu soo batay labada dhinacna nin walba waxa uu ku dooday qoladaasna guddiga seat inuu maartii uu soo doortay ku doodayeen meeshaana deegaan doorashadii saxda ahayd ee heshiiskii lagu heshiiyay iyo ahayd Garbaharri si walba ay tahay isqabqabsi fara badan iyo arintii aan u aragnay inay tahay in gacmo shisheeye inay ka dhex faa'iideysanayaan ay Kenya ka mid tahay oo wadamo badan oo maartii aan ognahay inay masiirka dadkaas inay dhibaateeyaan ay go'aansadeen oo dadkaas aysan maartii helin matalaadoodii baarlamaanka sidii dad aan Soomaaliya waxba ku lahayn oo kale annagoo eegayna marka caqabadahaas gacmaha shisheeye oo ku dhex jiro waxaan go'aansanay balabada dhinac inay tanaasulaan maadaama marka maartii nagula xaglinayay oo lahaa dadka Ceelwaaq lagu soo doortaa si loo takooriyo oo xildhibaanadii waana gedo meel ka mid ah lahaa waxaa maartii la sagartay in xildhibaanadii Garbaharri inay tanaasulaan waxa waaye markii maartii in badan la rogrogay wax badan la eegay guddoomiyaha baarlamaanka naftiisa kuma dhiirin karin inuu warqad intuu iska soo qoro uu dhahaa 16-kii Ceelwaaqan meel mari lagama yeeli lahayn waxaas roob la hore looga diiday oo yiri anaa wataniimankan axmedow hore looga diiday fahmiisa adiga
لكن سببت هذا اللوغو هذا بحيث إن الأركبيش مثلاً إني كم قنت هيبو ودكتها إن قدومي برواك ممكن دورنا إن اللي صلاع وصدق اللي بدي دماغه يعني سام بحق ما هي صار كم محل جوا أي مثلاً دي هيرجد يهرج بلا سوا هذا مركز سيء سوول عن وحويناه مارتي مثلاً لاني سوول عن إن لو بدي نعمل إني تنزل على جم مارمان النقطة صاد راد مركز اللي بعنا دي لوجو صدرت قرباري يا تنزلي برامج كاسن ساسو كوها جاي هذيرنا وحقق عن جاي لحي طبعا كحلبان عالق لو سو دورتي أي جانا متلي دورة وحنا كرر جيني نمرك عطك إني مارت ضلك ووهيلن دونان ويكف جان دونان وح الله لي وح الوح منجري وها إن كان يسود دورتي إني ضلك متقارنا دباتين يان وح سؤالي إني كف جان دونان مارت كرر جيني إن بدن ورباهين السياسيين تمجل السياسة الصومالية فنقياش كم إذا إن بدن دليلة يا كم إذا هاد حلبان هذا لو سو دورتي دك مدى عالق واقع جبل كجدو محمانتي رئيس جانجارك أو سينيس رئيس تيفي سمر كان برامج كسياسي أو كوب حنيسو تغيير دكوا كلف هو واحد سياسة ده سياسة ده حال صاحب جوكت ما دم جوكت إلى الله دم تعرف فيرس مرك مهم دم آهن مرك أنت شعبك أنت نقول هاي المثل لا أنت نقول هاي وإني مثل هذا الأول تد كان هذا مطقع هذا الشيء سوى معرض الله هنا وحي يقولون جوال كعول ولا حكت أنت جوالك أم فهم زي مرك هذا واحد كنت قبل مجيء أنا دي مطقع أنا ماشي مطقع أنا هذي قالين سياسة ده وحوى وأيضا نبى وحكي كل سنة إيه وحنا رجع وحالي رجع نرجع وحكي نرجع مدينة أيضا نبى وحاسك تاي إن أبغى حرك ركتو والله يا بنت أنا ويا حرك تيني كوها جان إني مري ويا مرك لا مرة مرك هذه مرة كل جنا نقطة دي وحوى ودكت هاي هدي هالس كل جنا هذي ليرات ودكت هلا بس أنا هالس كل جنا وحوى هالس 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 كوه حسنا مرك دبى مرك وحي متى قلنا كره هذينيين دبى وحي كره هذينيين متى قلنا كل جس يا وحاجة فرصة مركواس إن فرصة إن لقلو ميوارد سألت حفيز كده إنه رئيس الوزراء وحكم مشغول لحي طبعا كجربري وهبيني ما نقول فريا ورئيس وزاري وهرسي ودي ذيب وأنا لقيت صاف جرام مرك أو لقيت هو جبه كوي على أغلى حريا بس يقول رئيس وزراء مش أقبح أردنا نلوج ولستي بثلاث دير جدا هذا حوا و إن شاء الله حوا رجل هذا وفي عنده بقولك بقول ويا مرك دور الشدة دبنا بلارنا كويمت وحنا وحياه هو بدن إلوس وبيه كم تاعي كراس تقبل كجدو لحي طبعا كتاله marka hadii aad saan dhibaatadan geysanaysan bal hore maxaad uga taxadir weysan u dhiiweysan 16 caal waa taageersanahay garbaharay doorasho u maragna caal waa taageersanahay anaga muhiimada waxay ahayd in rajada dadka deegaanka leeyeen inay horumarto in la helo xilibaana dadka matala in qof sidii loo soo wadaan iska keenin oo iska aqbalna anaga laakiin hadda wax rarag badan waxa waa nimanka xitaa lafada caal waa qad waa niman si fiican u carbiyeenuba hadda waxa ay go tarbiyeysan meeshii galiyaan ma ahan markii hore hadii isas faraha looga qaadi lahaa waa arri arri lahayd martii bin laakin laakin hadda way arkay matalada gobolkan inaysan marti ciyaar ahayn meesha gobolka ay ma taqaana ay rabaan meesha dadka gobolka ay rabaan yaana codka lagu ridiyo hadu alleedo waya sida wa aragta doorashadii ceel waa ka dhacday doorashadii ceel waa ka dhacday hadda masaxa masan maqalad ba mid ba hadda lama noqonay hadda muhiimadu waxay tahay reegada si matalada ku helaan maadaama gudoomiyaha baarlamaanka uu dhaafay codkooda madaxweynaha soo sun ku dhaafay taas hadda muhiimada matalada saxda gobolka gado 16 ceel waa ka matay waqti haadir ka wasaas hal isku raacay siyaasiinta iyo dhamaan iyo cid walba ay qusaysay waxa isku raacay in markaas in la holgeliyo siyaasiinta tiin maamulki gobolka gado oo aad ka madax banaan maamul goboleedka Jubaland Axmed Madow hoggaamiyo dhamaantina waxa isku raacdeen in ragga ceel waaqay noqdaan xilibanada 16 ka ee matalo gobolka gado arintaas maxay ku kala fadhinka wallahi niyo meeshan waxa waay waxa la ciyaaray policy waay policygana waxa waay qof walba meeshi dantiisa ku jirto way qaana famisa marka hadeer in 16 kaas la xareeyo matalada deegaankaas ay dhaqan gasho waa qayb boolisiga kamid ah waa marka insha Allah waan lagu guuleystay haddana waxaan rajaynaynaa codkooda meesha anaga aan rabno inuu mari doono duu alleen waa marka sabab si kadib hadda waxa la soo gabagabeeyay 16 ka kursiga gobolka gado ceel waqna waa lagu taageeray ma dhigi kartaan idinka siyaasiyiintii iyo maamulka gobolka gado ragaas waxay buuxin karaan booski laga rabay isla markaana ay rabin shacabka gobolka gado ay kuraastaas ku matalaan dardaaran badan way qabaan walaal hadlay shalay ugu dambeey waxa dhacay shir ay isugu yimaadeen xilibanada reer Maartii Jubaland ay deegaanka ka soo jeedo oo la Maartii dhinacyo badan leh waxa lagu falanqeyay matalad dab ah inay yimaadaan waana ka rajaynaynaa inay matalad dab ah inay yimaadaan oo dadkooda oo Maartii u danqadaan ee wad ogtahay masiibooyin ay waara badan ka jira Maartii deegaanada ay matalaan inay iska daayaan mataqaana waxa way hadduu xikoo horeeyay daba dhilifnimo iyo waxa jirtay meelo badan in la isku xamanay laakiin hadda isla xisaabtan dab ah ya ma taqaan ya yimid
xilibaanka la arko isagoo ma taqaan naasi dhaqan xuma u dhaqmayo ama dhibaato mar sameynaya ama masalada laga rabo meel aan aheyn aadayna tii waxa way waa wali waa taaganta hawsha wal isqabanaya dhimaal ay marka maxamed een maamulka jubaland waa ka madax banaantii waxaan igu lahantaa siyaasad ahaan madaxweynaha maamulka waa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ee santii la soo dhaafay dalka maamulay in xiriir toos ah la leeyahay markii gobolka gedo laga tilmaamo madaxweynuhuna gobolka gedo dadkiisa ka soo jeeda ciidamo badan uu geeyay marka qalalaasa iyo siyaasad aan aad ku taageeraysan farmaajo ayaad ku dhagreysiin doorashadan dib u dhac aad ku keenteen iyo isqabqabsigan imaamulka Jubaland oo aad lid ku tiin taasi ma looran kara Jubaland maamul isku raacsan yahay kuma jiro Soomaa Jubaland nin walba waxa way tabartiisu taagsaday Jubaland meesha la yiraahdo waa saddex gobol oo jubada dhexe jubada hoos iyo gedo nin walba meeshiisu haystaa shabaab waxay haystaan meesha la yiraahdo jubada dhexe iyo buu caasimada Axmedo wuxuu Kenya tu haystaa Kismaayo annaga marka dadku ugu wanaagsan baa man hadii maanta la leeyahay ciidan Soomaaliyeed inta dad gedo ka dijeen gedo ku haystaan annaga ugu rombo waxa way sababtoo ah inta kale waxa way gacantisa Soomaaliya kuma jiraan qaar gacanta Kenya ku jiraan iyo maartii iyo dhibaato iyo gumeysi iyo in dhuxushi la daldashay qaarna gacanta waxay ku jiraan imanka ma taqaana shabaabka marka anaga dadka ugu wanaagsanahay wax kaliya aan raadinayo Jubaland mideysan waa shabaab ka madax banaan oo Kenya ka madax banaan waa oo marka Axmedoban wuxuu raadinayaa waxay tahay Jubaland maalati Kenya ka tirsan oo maamul goboleed hoostaga Garissa uu raadinayaa waa waxaas wax marka maartii isku dirirayo saadarteed hadda Jubaland marka mideysan ama madaxweyne anaga aan taageerna meel kan aan jubal hadda madaysan ma wajirtaba madaxweyne farmaajo waxa umada Soomaaliyeed uu yahay madaxweynihi dalka xiriir toos ah idinka si gaar ah reer gadiin ka dhaxay jira anaga Soomaalidaas uu nolo simay madaxweyne waligiisna ma soo booqan xitaa intuu hadda baydhabo tagay booqanay intuu tagay gaalkacyo intuu tagay baladweyn intuu tagay meel walba tagay hal maan garbeeri madaxweyne farmaajo tagay ama maqash maxaa ku soo wayn kartaan xusiin kugu diidin gobolka gedo u tago badada taas ada lagu weydiinaya macnaha marka leedahay macnaha dadku idin kaga dhuyey marka leedahay haduu nool u yahay noo iman la samayn meesha iman laha oo noo qudbeyn laha oo soo booqan laha oo arkay la samayn ciidanka gobolka gedo uu geeyay ujeedku lagu tilmaamay xitaa ciidan gedo uu geeyay ma jiraan madaxweyne ciidanka madaxweynaha wuxuu geeyay xuduud border kan asan masuul ka ah balaxa uu ii doolo uu maartay xuduud Itoobiya la leeyahay doolo in aasu geey marka waxa diida in Kismaayo iyo meel la mid uu geey ciidankaas Kismaayo waa la joogaa Kismaayo waa la geey Kismaayo waxa joogo waxa joogo ma taqaan ciidamada military ee 43aad ka howlgala oo dawladda mushaar siisa oo joogo marka laga reebo ciidama ma taqaan milishiyaad oo Axmedoobo ka amar qaato ras kanbonilla oo qaab qabiilu abaabul marka ciidamada gaar oo farmaajo geey ma jirto magaalada Kismaayo oo la wada ogsoon yahay marka laga tago ciidamada iyo hubka gaadiid oo degay oo geeyo gobolka gedo soo ka soo jeedo waa lagii ciidamada inta uu gadagay uu geeyay sidii Kismaayo sababtoo ah baabuurta ugu badan oo Jubaland ay lahayd oo dawladda dhex laga qaybinayay oo tiknikada ah waxa laga dejiyay labor Kismaayo waay waxaan wato ciidamada ma taqaana general Saxardiid iyo Marti ay hoggaaminayaan ay 43aad yaas waa kartaa marka idinku hadafkiina gobolka gedo siyaasiyiinti ayaa kamid tahay gobolka gedo ka soo jeeda ujeedkiina muxuu yahay annaga ujeedkanaga waxay tahay in la helo Jubaland wanaagsan oo loo dhanyahay Jubaland ma degan Axmedoobi anaga bisa ma degno Soomaali Maxamed oo dhan adigta iyo umado dhan maartay in la helo maamul madax bannaan oo dadko dhan waxay oo Soomaali maartay ma iyo maxaa tiri ay wada degan yihiin maamul ma taqaana abni aan Kenya ka amar qaadanin maamul ma taqaana ciidamada Soomaaliyeed ay maartay ay abnigiisa sugayaan yaa rabnaa inuu Jubaland ka hirgalo oo isbeddel systemka in systemka hadda jira in la beddelo anaga muhiimadana ah أحمد محمد السلام أحمد مدوبي ومدحوين جبلان شعب كي بارلمان كي تتكم التلا دورتي إستقع هاتو كرسي وكفر ديا مدحوين ما أحمد ما لو دورت أنا ما أركين أحمد قالوا إسكو سحري قال كو إسكو حري يوم ما تقالنا إلى هاتو كحرية مرك هالك يجي إستقع حنا أنا كاتو حو نجس ودنيا مجنبه إستقع أنا ومتفين أنا قال يوم سنا إمام بس هو بتوع هدي مدحوين الله دورتي ويا حوا يحتاج إلى ملل بتجي لها ummad ma taqaan reer Jubaland ee dhibaataysan buu ma taqaan kormeeri laha sababta marka Kenyaatiga xaradeed ugu jiro oo meeshaas afar nin oo xilibaan ku sheegay intuu ku xiray oo bistoolada uu u qaybiyay furmaa xitaa markii la aado dagaalada uu ku xiyay wuxuu dhahaa ma taqaan gala dagaalka waa kii xitaa dagaalka ugu dambeeyay Cabdir Siijan Barax uu ku soo weeraray xilibaan waxa lagu dilay xilibaanada Axmedow kamid ah marka waxa waa marka xilibaan ma kala ma dhigi kar marka waa niman marka meel ugu xareysan waayo oo bistoolada wada wato kulli
وحتى أمنيات كقريب قالوا ليك هذا حتى أمنيات لوب هذا هذي لوب هذا متى قالنا تقال عادي وير هو كوري وحول قال محمد شو أو فريدان مركا مركا إنك هاي سلام الله يكره دور الله سلام الله يكره مدحوينه لقمة المام يكره أحمد وأن أسمع متى قالنا اسمه عابي سيسن أسمعهم بيكون أكته أوف كلا أوريه جبلان أحمد ومثل مجرو بربلا وهذا الكاغو حكوش يكتي إن أحمد مدوبة أدو مدحوينه جبلان يا وتجلها مقالون من بدر متى ودي ها دي بو هيسنو سمايل لا وسعن لها با ما حودي دينغر بيري انو تغمد عيني حرت جوبل كغدو ما ان كان كريمنال لا احمد كريمنال قف امتى انا كريمنال انا هو يا اسام نفسيدي سو بقيبا نينك دو غانغيس هي و و خي سمي سو غيمنا و هو بقي يا دمبيله كني حد دمبيله دمبيغا ادكو ايسان مخوي مدعو له احمد كيسسكيس هو بدن يي مدو و هو الى ميدوغ محكينت و بو اله حتى حتى قنا دد كو خسوقا حتى لهايا كسمايد دد كو خسوقا لهايا وانين مارك هيدا حتى امتى قنا هيومن رايتس يو ee amnes international faylay ka hayaan axmedow ee laborka hadda waa wareysan kartaa waa joogan hadda u tagta faylka axmedow dadku dilo dhan waa la hayaa abdul sijaankan lagu dhaganaa bal xawdada ku leelaha intaas laba jibaarkeed axmedow lagu haysto oo buu aalay ismaayil lagu leey madaxweena farmaajo waxa inta badan siyaasad ahaan ataa ku sameeya een madaxweynaha jubaland axmed maxamed islaam axmed madobe dadkiina reegadana waa kaminntii waa kasimantii midas farmaajina idinku idin ka soo jeeda maxay tahay qorshaha gaarka ee danta gaarka ka leedin in madaxweena dowlad goboleed oo si gaar ah u baritaartaan ninkan ad baritaartama walaan ninkan asa waligiis alla masiiba aha umada maanta loo soo diray oo markay u shaqeynay mar Itoobiya u shaqeynay axmed waxaad ogtahay xasiiq maxamuud uu la dirsanaa sheekh Sharif uu la dirsanaa farmaajo uu la dirsan yahay isaga ninka macnaha maxaa intaas oo qof amaana kulli wad macnaha waa qaldan yihiin asaas xalmi ah adina sheek لأنه أساقل دم بقول كي بقول أحمد أقل دم وأنا وحي أمد لقحر لها هو مرك قاب كي لو قبان لها إيسيدي لو حر لها يا إله هذا متقان لسوها ليلة أيها مروا البميل بكفر نيسا لكن أحمد وحبسي سوه هو وحادكو أندعوني سان أحمد مدوبي دمبيلو يا دل كان دمبيلو ها دمبيلو دولي تحشيق لدرروا ويكري ويسي قبو ويسي دمبيلو دولي شيخ شريف لدرروا ويكري ويسي فرماج ومتقان شان سنة لدرروا دوي انت سوقف أمرك سومالي وحيد هذا مك وذر إي واحد يا والم الله انت مدحينا سوى مرتو ولا مقل دنين منه مقل دنين اي اساقا وحو يهينين دنبيلة او هدنا دنبارتي او هدنا كريمنال او هدنا قيدة متقانا اي حريادة اذاك هايستو او كينياتي اشتحوه دو كلو من ايو او متقانا او دقمي سيدة ما فيه ديو كلا مركان كسو قدومنا مركان نكان عدت هاي ستمالي وحاوة احمد اساقا متقانا دنبيلة ارينت احمد مدوما كسو قدومنا كراستا ان ديبو قصو اللعبانو انه سيجي لعدونا دور الشدة الصومالية ان وحاجرتي in gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaali si uu gudoomiyaha dhamaan war uu ka soo yeeray aqbalayna xildhibaanada 17ka ah gobolka gedo ka soo jeeday in la aqbalay hadalka markuu u soo baxay koor idinka iyo xildhibaanada labada xildhibaan waxa idin ka dhixiya xanaf badan oo siyaasada Soomaaliya si uu arinta gobolka gedo hadalka ka soo yeeray Axmed Aadan Madobe oo ah gudoomiyaha golaha shacabka muxuu idin kaga dhignaa idinka waxaan boolasi waa siyaasad waa waxaan siyaasadana waxa waa is bedeli kartaa saacad gudaha isku bedeli kartaa marka wax weyn ma hebel baan isdirri jirin wax weyn ma han gabadhii saaciye ahayd odogeyd oo madaxweyne faan xadullah farmaajo firimbi ku yirnaysay oo xisbiyaan ka soo horjeeday waa odogeyd markii nimanka mucaaradka ay la dirreen oo shixin loo dhaqmayn ay ku yiraahdo dani uu ku yiri u tanaasul caanu oo hebel kale uu ku yiri u tanaasul ninka leeyahay hebel inta diidid tiri aniga iswadayay oo ayadoo meel banana joogto waa tii xisbiga nabad ee nool intay u gurmadeen lixdin ka codmar halbar mataqana ay ugu shubeen fahmiisa siyaasadu marka waa waxaan wax isbedelaya waxa labaan caal waqa isdirsanaynay imaki waxa waa adiga shirar badan is aragay badan kadib in matalada gobolka inaysan maqnaan karin baa isku raacay waxaan kan aaluq lagu doortay ama ciil qaluu lagu doortay ama kan garbaari lagu doortay iyo kan waa wada gobolki waa wax ma taqaan dad aan kala fogeyn waa marka muhiimadu waxay tahay maadaama ay gudeen baarlamaanka codkiisa la weynaan madaxweyne inaan la weyn heshiiskaas marka warqada soo baxday waa warqad aan ku faraxsanahay waan soo dhaweynayna in badan siyaasada gobolka gada oo dooda axmed rukoo adiga waxaa tahay bal dadka ku daawanaya gool bixi aniga siyaasi reer Jubbaland oo maartii deegaankaas inuu horumar gaaray jacal gadana bisku ma koobni waxa waa gada base-ka aan ka dirreyn waa rabna axmed inaan ka jibinno sababtoo ah axmed dadka kaliya maanta axmed meesha ka saari karo waxa waa anaga waayo oo maartii powerka oo maartii oo uu haysan laakiin dadka waa badan yihiin maartii meesha deegaan ahaan dego waxa waa reer Jubbaland dad aad u fara badan waa laakiin dadka hadda ma taqaana gobolkoodi xoreystay oo gobolkoodi axmed ma taqaana nidaamkiisa waxa waa janji ku sameyn kara iyo anaga bis noqonay sababta markaan mar walba oga hadal halkaas saas waa kaliya siyaasiya isku tilmaamteen tahay kaliya arinta gobolka iyo Jubbaland maxaa ku kalifay kaliya ka hadalkeeda
Soomaali dhan aad u dhixin maadaama siyaasi Soomaaliyeed aad sheeganeyso waxay u kalifaya reer Jubbaland waxay u baahan yihiin madax banaani inay helaan Kenya ku soo duushay waa dadka kaliya ee gurmad u baahan waa reer Galmudug waa dad madax banaan Hirshabeel waa madax banaan tahay Budland waa madax banaan tahay laakiin dadka goob Jubbaland waa meesha kaliya Soomaaliyeed inay degto haddana umada Soomaaliyeed hadda waa lagu duuleeyo qof Soomaali ah oo xornimo ku haysta ma jira ma taqaan Jubbaland waxa way niman Kenyaati iska haysto waxa way kukuya meesha ka talaysa markuu kukuya dadka in laga dulqaado oo wixii siyaasad ah iyo wixii ma taqaan awooda meeshaas la soo geeyo oo kii hadli karo oo hadlo kii dhaqaale ku bixin karo oo ku bixiyo kii hub ku bixin karo oo ku bixiyo in dadkaas la xoreeyo laga marmaan waa way marka haddana soo gudubna dhanka siyaasadii arimaha doorashada waxaad ka mid tahay to waxa lagu xantaa inaad si gaar ah farmaajo la shaqeyso arintaas ma dhanba maxamed arko wallahi farmaajo musharax waa waana nin wax soo qabtay qofka bini'aadamka wax soo qabtay in la sheego wanaagsan tahay shaqada idin kala dhaxaysa adii farmaajo ma jirtaa oo lagu xamanaayo maadaama in badan dadka u ololaya ka mid tahay farmaajo madaxweynahaygu waa aniga oo la shaqeeya waana la shaqeyn doonaa wax hadda dhulka yaalana ma ahan waana wax cad inuu soo noqdo insha Allah waa jecelaha xildhibaanadan waxaan ugu baaqayaa inay soo celiyaan isaga inkastoo hadda adiga iyo hadalkayga inaad u aragtina qof u kaambin garaynay waxa weeye maadaama ay su'aasha adii weydiisay farmaajo waxa weeye boqolkiiba boqol oo taageersan kaambinka farmaajo ku jirta ololihiisa wada adigu maxamed aadan rukuma waxaad leedahay farmaajo dib u soo laabto boqolkiiba boqol inuu soo laabtan jecelahay wax qabad buu muujiyey wuxuu qabtay haddaana meeshana ka sheegaya waa maaragtay waa ka waxaynaya laakiin nasiibkiisu cunaya meesha waxa waaye waa lafteeda ka kala badan musharaxiin baa joogo laakiin aniga haddii hadda maaragtay maanta ama talada wax laga weydiinay maxamed cabdullaahi waxa waaye waa nin wax qabadkiisu banaanka yaalo waa rajada aad ka qabtaan doorashada maxay tahay sida cad waxa u sheegtay inoo liisa ka mid tahay dadka u kaambiye garanaya inaad ka mid tahay xildhibaanadana u baaqaysina isaga doortaan maanta rajada aan ka qabo inuu maxamed cabdullaahi farmaajo soo noqonayo waa boqolkiiba boqol waa taageerada gaarka farmaajo maxaa kugu kala faadiyay boqolkiiba boqol waa sababtoo ah soddon iyo sagaal musharaxa u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya isaga muxuu kaaga bedelanaya kuwana horaa loo soo tijaabiyey wax qabadkooda waa la arkay waxaa ka mid ahaa dadkii lahaa ciidanka boqol door qofkan qadiyan yuusan iimaan waa la arkay qaar waxay yidhaahdeen badda meesha lagu gaday maan bogeynba ayuu wadanka madaxweynanka ninkaana wax qabad muuqduu la yimid marka inuu soo noqdo insha allah boqolkiiba boqol taasay maartay yaan rajeynayaa hadduu alla idmo wuxuu ku soo noqonaya in wax qabadkiisa waayo ma aha wax aniga aan u sameynaya ama u kaabeyn garanay dadkan jeclaysiinaya ma ahan ciidankiiba wax ka qabtay arrimihii ma taqaana amnigu wax ka qabtay waad ogtahay in ramadaan walba qaraxa lagu afuri jiray xamar wuxuu wax ka qabtay mataqaana arrimihii dibadda waad ogtahay in dad badan inuu soo siidaayey oo mataqaana maxabiis oo xirnaa waxa weeye mushaaraadka iyo mataqaana iyo dhaqaalihii iyo xuquuqdii ay lahaayeen shaqaalihii dowladda waad ogtahay hal bil inaysan ku baaqanin oo bil walba wuxuu farta ka saaray marka ninkan wax uu qabtay hal iyo laba midna laguma soo koobi karo waa madaxweynihii ugu horreeyey oo xuduudda geeyey ciidan boorderka ma dhicin isaga ka hor in ciidan inta la qaado in dhinaca mataqaana Kenya iyo ama Ethiopia wadamada aan dariska la nool in ciidan la geeyo marka maxamed cabdullaahi wuxuu furay dhinacii waxbarashadu wax ka qabtay waad ogtahay iskuullo wuxuu furay lacag la'aan oo ilaa lixdan iskuul ka badan ma jirin mataqaana dowladii dalka soo maray oo ardaydii iyo agoomihii iyo mataqaana dadkii ciimaarta dalka u shahiiday caruurtoodii ay wax ku baranayaan wuxuu dib u soo celiyey mataqaana eelaboorradii iyo mataqaana iyo laamiyadii uu dhisay waad ogtahay wuxuu wax ka qabtay garoomadii mataqaana ciyaaraha oo stadium Muqdisho ugu dambeeyey uu dhisay waad ogtahay marka ninkan wax qabadkiisa marka ma inta kuma soo koobi karno inuu soo noqonayo waa rajayn inaad waalid ugu dambeyn maxamed aadan ruku siyaasi soomaaliyeed aa tahay barnaamijkan waa barnaamij siyaasiga Rais TV oo ka baxa aragtidaada sida uu kuleeyahay iyo waxaa jeclaan lahayd in lagu soo koriyo barnaamijka barnaamijka runtii aadan u soo dhaweynayaa barnaamijkan maarta arrimaha siyaasadda ka hadlayo barnaamij aad u fiican in siyaasadda la falanqeeyo oo ummadda wixii jiray ogaatana iyadana mataqaana waa laga maarmaan waa soo dhaweyn hadduu alleydmo marka adinkan inaad sii dardargelisaan yaan aad mataqaana uu jeclaan lahaa waxaa kalan jeclaan lahaa in lagu daro in siyaasiyiin badan oo kala fikir duwanaa jiray in life philosophy-siin oo jeclaan lahaa ay ka doodaan arrimaha jiro dem maaragtay si bulshada ay u fahmaan waxyaabaha dadka u dhexeeya waxyaabaha soo gudaan daawadayaal halkaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka siyaasiga barnaamijka waxaa soo saaray halkaan idin kala socodsiinaya anigoo Anas Maxamed Soomaan ah barnaamijka maanta waxaa igala qayb ahaa mas-uul hore siyaasi si weyn u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya
محمد آدن ركوب انت كل مدون برامج كامد كيس حجة سداسينا بتجليه في أمان الله. هرمود ADSL بلاس وأدق عصوبة كوسهلة يا إنك حرناتو أنت نضل حوار الدرية أفر يلا بعدين كساع. كدرسو ADSL بلاس وحكوسينا يا لاند لاينات كل حريري كرتو أصحاب هذا قرابة ذا أما أتكون فلين كرتو هولا حفيز كعجة كاسو أيلا صعدتو دقيقة ضفريقة. حرموين كلا دوان وقيمة جبن. يا إنا تصفد دوجو حولان كرتو حساب تاعه موبايلك وقار كم إذا فائدوين كأذيج إنترنت كهرمود ADSL بلاس جريجا حفيزك أما حرونت الشركة هذا استعمال ADSL بلاس أكو حرنو دون إذا